بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ولا ليال وحا صوب بحضي أما وحوي الأركي على مضى صو عدين إياه إن دجال عور صو بحيتان كيسي وفوض إنكو صو هيو دجال عور رسولك صلى الله عليه وسلم وحو إنو الشيء على مضى بضان ولغو قران يصو بحيتان كيسا calaamadihii rasuulku inoo sheegay waxaa ka mid ah oo hadda la arkay oo waadixa oo idin sheegaya rasuulku sallallahu alayhi wasallam maalin maalmaha ka mid ah isagoo u khudbadaynay saxaabadiisa ayuu wuxuu u sheegay in ay soo galayaan dijaal cawr iyo asxaabtiisa iyo ciidamadiisa uu wato in ay soo galayaan magaalada Madiina magaalada Madiina markuu soo gaaro dijaal cawr ayuu wuxuu arkayaa magaaladii oo gabigeedaba malaa'igi ay waxa weeye ay ku hareeraysan tahay malaa'igtaas oo hubaysan aan loona gali karin markaas intuu soo baxo dijaal cawr oo magaalada gadaal ka soo maro ayuu wuxuu imaanayaa buurta Uhud ayuu korkeeda fuulaya isagii asxaabtiisa markuu fuulo dijaal cawr buurta dusheeda ayuu wuxuu ku dhahayaa saxaabadiisa wuxuu ku dhahayaa ma u jeedaan qasriga cad ma u jeedaan ee magaalada dhexdeeda ka muuqda هابي كلها يعني وحولها يا قصر قاعدي ومسجدك أحمد هذا القصر الأبيض وقصر أحمد وحو كله يهدج العوربة وحو كله يسحاوي قصر قاعد موجود ومسجدك أحمد حلقا مركا ولا هذا الكيك في صدى حلقا والنبي صلى الله عليه وسلم وحديث كشيء ماشي قصر كمر سنين مسجد waxa ka dhisnaa dhoobo ah oo markaas macmal ah oo waxa weeye nabiga saxaabadu sallallahu alayhi wasallam ay dhiseen maanta markaad buurta Uhud fuushid waxaad arkaysaa dadka soo xajiyay ama dadka soo umreystay ama TV-gaad ba ka aragteen ba tabcan waa aragteen live iyagu aba la soo daayay masjidka nabiga sallallahu alayhi wasallam maanta markii buurta Uhud korkeeda aad fuushid waxaad arkaysaa qasar cad oo ka dhex muuqda magaalada qasrigaas oo muxuu yahay masjidkii rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo aad u qurux badan oo waxa loo dhisay si aan caadi ahayn magaaladana uu ka dhex muuqdaa markaad Google gashid oo Google Earth aad gashid oo magaalada Madiina ku qabatidna waxa ka dhex muuqanayaba dhismaha cad oo ah masjidkii nabiga sallallahu alayhi wasallam sida awgeed nabigu xadiiskaas wuxuu sheegay 1400 oo sano ka hor ama 1430 sano ka hor buu nabigu xadiiskaas waxa weeye oo ku khudbadeeyay una sheegay xilliga ayada nabigu ولها وحوي قصر عد أيو دجال عور صحابة ستوسيتونا مسجدكم ما هن قصر عد دوبا أيوها حديث كاسي مانتا أيا وحوي وتوسو عضاضي مانتا أيونا وحوي حديث كاسي رسولك صلى الله عليه وسلم وحكستو الشيغبا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وحو جيبك سكا كان ما هنا وحو النبي صلى الله عليه وسلم وحيه أو إله الشيغ أيوها taasi marka waa waxyaalaha cad ee marxaatika ka ay dijaal cawr soo dhawaada ayay ka mid tahay okay inta markaan ka soo gudbo hadda way idin sheegaya wax yar baa idin sheegaya oo liwajhi illah iyo walaaltinimo idin ku sheegaya hadii aad xifdidaan 10 aayadood ee u horeysa suuratul kahf hadii maantada aynu joogno dijaal cawr soo baxo waxba kaama qaadi karo maxaa yeelay xadiiska Abu Darda radiyallahu anhu Allah ka raali noqdo uu sheegay wuxuu yiri qofkii rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri Abu Darda oo rasuulka uu ka soo wariyay in qofkii 10 aayadood ee suuratul kahf ugu horeysa xifdiya in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu dijaal cawr uu ka xijaabiyo oo san dijaal cawr oo san wax way waxba ka qaadi karin man qaraa awwala 10 aayatin min suuratil kahf usma min ad-dajjal ee walaalo xifdi oo 10 aayadood xifdi oo kitaabka soo qaado oo 10 aayadood xooga saara saa u xifdin lahaydeen wax dhib ay idinku qaadan mise waa 10 aayadood ee ugu horeysa suuratul kahf wax badan idinka qaadan mayso waana waxaad naftiina ku seef gareynaysaan markastana maanta waxa way adduunka calaamado badan baa soo baxay beedka Ilaahay baa anagoo joogna Ilaahay duufaan nagu kiciyay oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa way duufaan roobab iyo waxay wada taabaan ku yiri waxa indhiina ku arkayseen Ilaahay nagu kiciyay oo dhiigi iyo dadka masaakiinta ay meesha ku dhintay aanu socon kari weynay waa mucjisadaas oo cadeynaysa ina Ilaahay raalli ina ka ahayn oo waxaanu sameeyay Ilaahay raalli ka ahayn oo muslimiinta islaynaysa Ilaahay raalli ka ahayn oo moobiladan iyo fusuqaan iyo waxa kan aynu maanta koona kan ku hayna Ilaahay raalli ka ahayn oo muslimtinimada iyo walaaltinimada Ilaahay ina kula ballamay aan maanta cidi haysan
oo dadku waxa weeye aad moodaysid nin kastaba inuu dantiisa u socdo nin kasta uusan walaalkii arki karin qof kasta qofka kale xasdayo qof kastaba qofka kale waxa weeye uu noloshiisa ka xun yahay qof wadan muslima wadan kaloo muslima uusan u naxariisanayn ilaahay raalli ina kama aha runtaa idiin sheegaya بيتك إلهي با إلهي سبحانه وتعالى كأن إنه إلهي اللي يهي بعد مودة وفرين إرنتاس إنه إلهي اللي يهي وأوجد دام بيتك يجيب صاد طوفانه يروب ووقعي وحجيدي مرتديه عن وحوي درس كلا كل ما ذين ما حد أمرنا إنسان إذا قدام هذا قال هذا جوجا قدام هذا فسوق جوجا فسوق خمرجا السنة بنتا وحوي أفلا تكسع لماذا كنا ما حد يقول كوسا بين كرا فرين بمودة إلهي سبحانه وتعالى وعالم كأردن وصدري حيل بيت كيسي بالله سبحانه وتعالى سدا أركتين وقري بقولال وحوي مسلمين هيكون مات مركز أيدنكو ودما قال جوجا يقولي كلا قولي نسيب الله وقولي كرا الله قولي كسي وصاو قري قولي كاك سيب وقولي مركز نكاك خائنتid oo gogolaaf samaysid markaad hadii la iska dhigay xan iyo afla tagsa fusuq aad wadid markaad gurigaagi aad waxa way wax xalaal ah laga cunayn xoolo xaraan ah maahay ilaahay muxuu gurigaaga ku sameyn karaa gurigiisa ilaahay subhanahu wa ta'ala ku sameeyay والله laga boqo subhanahu wa ta'ala oo walaalayaal hal isdiyaariyo oo qiyaamaha waxa way calaamadihi qiyaamaha oo dhan waa soo wada bixeen waxaanu sheegi karnaa maaha xala u dambeysay qorraxdu waa madoobaat xala u dambeysay qorraxdu waa madoobaat warqulubtina nooleeya oo iska daaya waxa kanaad ku jirtaan oo khayaaligan iska daaya oo qabiilka iyo magaalo laga xirayo iyo qof ku mashquulsan iyo gabar isa soo qaawiso oo ka heesta iska daaya Allah subhanahu wa ta'ala ka baqa oo waxa weeye maanta adduunyadii gabagaba joogtay war hala toobad keeno فرنتنا إن شاء الله بإذن الله مهمة دي وحي هاد إن حفظدان طبعا كآيات وجوه الرئيس سورة الكهف سياد وجمع جنكشان شركة مسيح الدجال إن شاء الله بإذن الله الله يذكر وقوي إلهي سبحانه وتعالى وشركة مسيح الدجال ونافسيه حفظينا طبعا كآيات إلهنا سبحانه وتعالى وحوي فيديو كان هذا سيشير جريسد أجر يا حسنات الله كاسي سبحانه وتعالى ولا لها كلا المسلمين تأه وفيديو كان داونا السنة إلهي وحوي يجنا كسو هديو إلهينا وحوي هكذا حجاب شركة شيطانك هي شركة الدجال هدي أي حفظيان طبعا كعيضات أديك يعني كان فيديو كان صدقة جاري أي إنوي هاي هدينا دمنا أدون كان كتقنا ولا لك على قداشنا يكفى إليستان مركز سيشير جري أخي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.